kulanti wacan daawadayaal halkani waa shabeelle t v barnaamijka waa diiradda shabeelle waxaana ahay cabdicasaan guuleed qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a shirkii wadatashiga puntland oo ka furmay garowe waxa uu socon doonaa 3 maalin madaxweynaha maamulkaasi puntland ayaa daahfuray waxaa in soo gudbin doonaa qaar ka mid a khudbooyinkii halka laga jeediyey ciidamada booliiska dhusamareebna waxa ay soo bandhigeen dil dhowaan loo geystay gabar yar oo lagu dilay duleedka dhuusamareeb dadkii lagu eedeeyey dilkaasi oo ay qeyb ka ahaayeen hooyada dhashay gabadhaasi iyo weliba nin adeer u ahaa oo ciidanka amnigu ay gacanta ku hayaan su-aalo ay weydiinayaan ayn barnaamijka idin kugu soo gudbin doonaa dhinaca kalena barnaamijka diiradda shabeelle waxaad ku daawan doontaan amisom ayaa waxa ay tababar usoo gabagabaysay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda dorofinta xukuumadda soomaaliya qodobada iyo qodobo kale ayaad barnaamijka diiradda shabeelle aad ku daawan doontaan dhinaca kalena qaar ka mid a aqoon-yahanka soomaaliyeed iyo waxgaradka ayaa waxa ay puntland ku eedeeyeen in xilligan ay waddo khilaaf ka dhexeeya dowladda iyo weliba maamul goboleedyada iyagoona ugu baaqay in arrintaasi ay ka feejignaado barnaamijkan haddii uu ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshadaan ku leenahay sida facebooka youtube-ka shabeelle t v waa hagaagkeen daawadayaal aan ku bilaabay barnaamijka diiradda shabeelle madaxweynaha dowlad goboleedka puntland saciid cabdulaahi dani ayaa waxa uu sheegay in puntland ay xoogga ay saartay in xal laga gaaro khilaafka iyo in la helo is-afgarad caqabadaha gooniga u taagga ah ee iyada haystana ay xalin karto waxa uu sheegay in qorshayaasha ay ku fashilantay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad soomaaliya si xal looga gaaro khilaafka u dhexeeya maamul goboleedyada iyo weliba dowladda dhexe hadalkan ayuu saciid dani ka jeediyey xilli uu daahfurayo shirka wadatashiga puntland oo 3 maalin ka soconaya magaaladaasi puntland waxay marti gelisay walaalahooda soomaaliyeed ee ka soo barakacay colaadaha iyo masiibooyinka dabiiciga ee ka dhacay degaano kale oo soomaalidu degto iyagoo puntland ka helay nabadgelyo nolol horumar dhinac kasta ah dhammaan horumaradaas waxaa aasaas u ah jiritaanka hay-adaha kala duwan ee shuruucda siyaasadaha iyo qorshayaasha horumarineed ee laamaha dowladda dhinaca kale ma qarsoona in caqabado gudaha ay jiraan kuwaasoo xilliyo iyo siyaalo kala duwan usoo gudboonaaday puntland dowlad iyo shacda ahaanba hannaanka la isku doorto ma aha kii ugu habboonaa qorshuhu wuxuu ahaa 3 sano ee u horreysay lagu diyaariyo doorasho qof iyo coda oo dadweynuhu ku soo doortaan dadka u matalaya heer degmo iyo heer puntland taas oo aan qabsoomin sidii puntland loo aasaasay xuduudaha puntland oo aan maanta gacanta dowladda si buuxda ugu wada jirin haysashada hubka aan sharci darrada ah oo baahsan taasoo caqabad ku ah nabadgelyada iyo xasiloonida horumarka oo aan u dheelitirnayn gobollada iyo degaanada gaar ahaan kuwa ka fog laamiga isu dheelitir la-aanta tirada iyo tayada shaqaalaha rayidka ah iyo ciidamada amniga dagaal beeleedyo soo noqnoqday iyo abaaro ba-an oo marar badan oo kala gedisan ku dhuftay puntland kuwaasoo saameyn ku yeeshay wax soo saarka dhaqaalaha amniga iyo adeegyada bulshada argagixisada ku dhuumaalaysanaysa buuraha iyo qararka fogfog oo marar badan isku dayda khalkhalgelinta amniga gudaha mudanayaal iyo marwooyin intaas haddaan kaga gudbo arrimaha gudaha puntland waxaan rabaa inaan iyadana iftiimiyo kaalinta puntland ay ka qaadatay dib u dhiska dowladda federaalka iyo guud ahaan xasilinta soomaaliya iyo caqabadaha hareer socda maadaama puntland ay ahayd maamulka dowliga ah ee keliya ee aasaaskiisa qayb ka ahaa raadinta dowladnimo soomaaliyeed
Puntland waxay hormuud u ahayd dhisidda dawladda federaalka ee maanta dhisan. Waxaa la wada ogsoon yahay dowrkii shariifka ahaa ee aan ka qaadanay dhismihii dawladda iyadoo la garab istaagnay maskax iyo muruq intaba. Muddadii urdunka ay ahayd dawladdu dhaqaalena aysan haysan, Puntland waxay qayb ka qaadatay kabista miisaaniyadda dawladda federaalka ah, taasoo meesha ka saartay in dawladda federaalka u dhicisowdo dhaqaale la'aan sidii ku dhacday tii ka horreysay. Dhinaca dhismaha ciidanka iyo sugidda amniga, waxay sidoo kale Puntland ka qayb qaadatay kaalin weyn iyadoo oo u wareejisay cutubyo ka tirsan ciidanka daraawiishta Puntland si ay qayb uga noqdaan sugidda amniga iyo dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Puntland waxay sidoo kale kaalin hormuud ah ka qaadatay diyaarinta dastuurka ku meelgaarka ah oo ay yeelato dawladda federaalka ah, iyo si loo helo hannaan dawladeed oo ku dhisan sarreynta sharciga. Puntland waxay qayb libaax ka qaadatay dhismaha dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka si uu u dhammaystirmo hannaanka iyo haykalka federaalka dalka. Puntland waxay mar walba ku biirinaysay muruq iyo maskax taabagelinta hay-adaha dawladda federaalka ah iyo kuwa dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka, iyadoo marar badan u samaysay tanaasul si loo helo midnimo loogana baaqsado tafaraaruq iyo jahwareer hor leh. Kaalinta hormuudnimo ee ay ka qaadatay dhismaha dawladda federaalka ah iyo dawladaha xubnaha ka ah waa mid waajib nagu ahaa oo aanan dan gooni ah ku wadan. Wanaagga iyo sharafta Puntland waxay ku jirtaa wanaagga iyo sharafta Soomaali idilkeed, dowlad iyo shacabba. Waa hadaf ka mid ah ahdaaftii loo aasaasay Puntland. Dhinaca kale, waxaa jira caqabado ka imaanaya maamuladii soo maray dawladda federaalka ah oo aan suuro gelin dhammaystirka federaalaynta dalka. Marar badan caqabadahaasi ay u muuqdeen kuwa halis gelin kara midnimada dhul iyo dad Soomaaliyeed. Puntland marar badan waxay wada xaajood la gashay maamuladii soo maray dawladaha federaalka ah si loo xaqiijiyo hirgelinta hannaanka federaalka ah ee dalku ku dhisan yahay, iyo sidii mudnaanta loo siin lahaa arrimaha masiiriga ah ee u baahan wada tashiga sida uu qabo dastuurka federaalka ee ku meelgaarka ah. Mudanayaal iyo marmooyin, muddadii maamulka aan madaxda u ahay talada Puntland u hayay, waxaan xoogga saarnay in aan ku qancinno madaxda dawladda federaalka ah in xal laga gaaro khilaafaadka u dhexeeya dawladda federaalka iyo dawladaha xubnaha ka ah. Sidaas si leeg, waxaan wada xaajood gooni ah kala yeelanay madaxda dawladda federaalka sidii xal loogu heli lahaa caqabado gooni u ah Puntland. Caqabado gooni ah u ah Puntland uga imaanaya dhinaca dawladda federaalka, dhammaan iskudayadaas wax natiijo ah ma dhalin. Intooda badan waxay ka socon waayeen dhinaca dawladda federaalka. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo la isku khilaafsan yahay waxaa ka mid ah madaxda dawladda federaalka ah oo si bareer ah u hareermaray mabaadiidii lagu dhisay dawladda federaalka oo ay ugu horreyso federaalaynta dalka, iyaga oo si ula kac ah u raba in ay u marorsadaan dhammaan awoodaha si aan waafaqsanayn dastuurka ku meelgaarka ah iyo shuruucda dalka ee kale. Burburinta fargelinta afduubka, caburinta sharci darro ah oo lagu hayo arrimaha gaarka ah ee dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka, taasoo halis ku ah nidaamka dalka iyo dadka. Waxaa mudnaan la siin arrimaha masiiriga ah oo ay ugu horreeyaan dhammaystirka dastuurka, la dagaalanka argagixisada, dhismaha ciidan leh sumcad qaran, iyo diyaarinta doorasho qof iyo cod ah oo dadku dalka ka qabsooma, taasoo loo marayo waddo toosan oo heshiis lagu wada yahay. Waxaa la samaystay sharciyo dana gaara laga leeyahay aanan waafaqsanayn dastuurka meelgaarka, taasina aan lagala samayn maamulada dalka, tashida aan lagala samayn maamulada dalka si waafaqsan dastuurka meelgaarka. Dhammaan deeqihii caalamiga ah ee soo maray dawladda federaalka ah waxay noqdeen kuwo aan si hufan dadka Soomaaliyeed loogu qaybin
inta badan loo isticmaalo arrimo siyaasadeed mudanayaal iyo marmuwayn guulaha la gaaray iyo caqabadaha aan ka soo sheekeeyey ee gudaha iyo dibadda ka jira waxay u baahan yihiin wadatashi aragti iyo jihayn marxaladda soo socota waxaan u baahannahay inaan horumar ka samayno caqabadaha gudaha ka jira sida maamul wanaagga iyo islaxislaabtanka hirgelinta hannaanka xisbiyada badan oo aan hadda bilownay xakamaynta hubka soo celinta dhulka maqan iyo adkaynta amniga gudaha iyo la dagaalanka argagixisada baahinta adeegyada bulshada iyo gaarista degaan walba oo Puntland ah gaar ahaan degaanada ka baxsan laamiga xoojinta midnimada iyo cadaaladda kobcinta dhaqaalaha iyo maalgashiga shaqo abuurka dhalinyarada iyo tayeynta adeegyada waxbarashada caafimaadka tamarta biyaha iyo sare u qaadidda kalsoonida shacabka iyo midnimada dalka dhulka iyo dhulka Puntland dhinac kale waxaan u baahannahay inaan iyadana dib u eegno xiriirka Puntland iyo dowladda federaalka suuragal ma aha in madaxda dowladda federaalka ka leexdaan mabaadiidii lagu aasaasay dowladda federaalka ah dastuurka kumeelgaarka ah diidaan wadatashi burburin iyo farangelin joogta ah ku sameeyaan dowladihii xubnaha ka ahaa dowladda federaalka ah diidaan qaybsiga deeqaha caalamiga ah samaystaan shuruuc baarlamaan xeerarka dalka innaguna ayn sidaas ku daawano waxaan ina saaran waajib soomaaliyeed waxaa ina saaran waajib Puntlandnimo dowladda federaalka waa dowladdeennii waa dowladdii aan naf iyo maal iyo maskax la soo garab istaagnay welina aan diyaar u nahay inaan la sii garab istaagno laakiin ma suuroobayso in madaxda dowladda federaalka say rabaan ka yeelaan dalka iyagoo aan xurmeynayn xeerarka iyo shuruucda dalka annaguna aan markhaati uga noqono waxa aan ka rabno madaxda dowladda federaalku ma aha wax sir ah mana aha wax gooni Puntland ugu eexanaya waxa aan rabnaa waa hoggaan xurmeynaya kuna shaqeynaya shuruucda dalka oo ugu horreeya dastuurka kumeelgaarka ah haddii la baarmaro shuruucda dalka ma suuroobayso in la gaaro midnimo iyo wadajir aan dhammaanteen doonin mudanayaal iyo marwooyin waxaan gogoshaan u dhignay waa inaan tashi idinkala sameyno arrimahaas gudaha iyo dibadda Puntland ee aan soo xusay aragtidiina iyo taladiina ayaa jeexaysa jihada Puntland ay aadi doonto marxaladda dhow dhexe iyo fog himilada dowladda Puntland waa taabagelinta nidaamka dowladeed oo ku dhisan wadatashi una horseedi kara dadkeena nabad xasilooni iyo horumar dhinac walba ah oo ku jihaysan kor u qaadida heerarka nololeed ee dhammaan muwaadiniinta Puntland iyo ka qayb qaadashada in himilooyinkaas ay gaaraan dadka reer Puntland waxaad inin ka filayaa talo u qalanta hanka iyo filashada dadka reer Puntland annagu wixii aan ku talisaan ayaan ku shaqayn doonaa ugu dambayn waxaan rabaa inaan halkan u soo jeediyo dhammaan madaxda kala duwan ee halka fadhida oo reer Puntland meel kasta ay joogto waxaan rajaynayaa waxa aan ka talinayno maanta waa danta Puntland waa danaha Puntland iyo danaha ay gaarka u leedahay waxaan rabnaa in loo qaato marka aan danaheenna ka talinayno inaysan macnaheeda ahayn inaynan dowladda federaalka aynan qayb ka ahayn laakiin waxaan rabnaa qaybta aan ka nahay annagoo ka tashanay inaan la wadaagno walaalaheenna kale ee Soomaaliyeed ee talada ee dalka iyo dadku naga dhexayso inta halka fadhido waa intii reer Puntland ahayd hadday golayaasha dowladda federaal ka tirsanayd iyo hadday ka tirsanaan lahayd golayaasha Puntland iyo qaybaha kale bulshada ugu horreeyaan isimadu waa fursad qaali ah waxaan aada u rajaynayaa shirkani waxa asal u ah wadatashi wax ka horreeya iyo wax ka dambeeya wadatashi ma leh danaha halka lagu gaaro ayaa waxay ku noqon doonaan dowladda Puntland wax lagula xisaabtami doono fulintooda waxaan rajaynayaa dood caafimaad qabta oo aan qof iyo qof fiirinayn aragtiyuhu way kala duwanaan doonaan
danaha goboladeena way kala duwanaan doonaan aragtida dowladnimo ee meelaha qaybtood waa dhici kartaa inaan ku kala duwanaano laakiin waxaan marna ku kala tagaynin midnimada iyo adkaynta Puntland iyo midnimada Soomaaliya labadaas asal u noqon doona hagida waan garnaqsan doonaa waan xisaabtami doonaa annagoona cayb iyo caro iyo cid si gaar ah wax ugu gudayn waxaan rabnaa inaan Puntland u horseedo ummada Soomaaliyeed inay si furan u wada hadasho wanaagooda ka tagliyaan danahooda ay mar walba isaga yimaadaan waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa dadkii soo ajiibay shirkan ee weliba meelaha fogfog ka yimid sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa guddigii qabanqaabada ee shirkan quruxda badan noo diyaariyey waxaan rajaynayaa maalmaha uu soo socdo inuu caafimaad iyo nabadgelyo iyo guul iyo qodobo dhaxalgal oo ka soo baxay noogu dhammaado wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh kaasina wuxuu ahaa madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo khudbad ka jeedinaya shirka wadatashiga ee Puntland dhinaca kalena wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya oo hoggaaminaya wafdi dowladda federaalk Soomaaliya u dirtay shirkaas in uga qayb galaan oo ka kooban xubno labada gole ee baarlamaanka iyo golaha wasiirada waxa uu sheegay Axmed Ciise Cawad khudbad uu ka jeediyey shirkaasi waxa uu ka hadlay arrimo badan oo la xiriira hadallada ka soo yeeray madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani waxa uuna sheegay in khilaafka Puntland hadda Saciid Cabdullaahi Dani haddii uu yimaado Muqdisho la xalin karo balse waxa uu tilmaamay in Puntland ay iskeed meel u taagan tahay taana aysan noqonayn xalka kama dameyska waxaana ugu baaqay madaxda maamulkaasi in loo baahan isbeddel la yimaadaan dalka ayuu wuxuu yidhaahdaa waxay haldhag u ah perfecting the union 200 iyo sanado badan ka hor dowladnimada ay aasaaseen adduunkana maanta ugu xoog badan ayay haddana leeyihiin dowladnimadii aan sii dhamaystirayna geed socodkaas uu soconayaa Puntlandina waa ka soconayaa Soomaaliyana waa ka soconayaa Puntland wax badan ayaa laga filayaa ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayraa maruu inta ka hadlay caleemasaarkii sanad ka hor sanad iyo bil ka hor madaxweyne Saciid Dani ayuu wuxuu yidhi reer Puntland waxaan rabnaa inay horumarkay gaareen nidaamka iyo sharciga iyo ay sameysteen inay Soomaalida kale la wadaagaan gaaladuna waxay ku mahmahaan he who much is given much is expected qofkii ilaahay u roonaado wax badan la siiyo wax badan ayaa laga fishaa waxa badan oo lagu siinayo waxaa ka mid ah caafimaadka dad caafimaad iyo xoog leedahay waa inaad dadka u roonaataa oo dadka tabarta dan kaalmaysa dad lacag badan leedahay waa inaad sadaqo badan iyo zakat badan bixisa dad aqli iyo cilmi leedahay iyo hoggaan fiican waa inaad talooyin bixisa and so on iyo wixii la mid ah reer Puntland marka way horseedeen Soomaaliya inay soo noqoto laakiin ma dhammaan mas-uuliyadii ka saaray dhammaystirka dowladnimada Soomaaliya inkastoo reer Puntland iyo maamulkeeda loo arko inay gacan weyn ka geysteen Soomaaliduna ay u hanweyn tahay aadna u ammaanto marmarka qaarkood waxaan dareenaa inay jirto tuhun ah inay Puntland ay gooni isu sheegayso oo leeyihiin dadka waa ka duwanahay oo anagu waxaanu rabnaa in nala dhageysto hooyadii federaalka nahay markii ugu dambeysay hooyadu federaalku ama hooyo dhan ilmaheeda u roonaan jirtay markii hore caanaha iyo cuntada siin jirtay marka Puntland dowli waxaa laga filayaa ilaahay sida ugu roonaaday iyo taariikhda fiican ee ay sameysay gacan ka geysashada dib u noolaan dowladda Soomaaliya inay dadaalkaasi wado oo waliba ay ku dalto dulqaad iyo deeqsinimo Soomaalidu sida u jeceshahay Puntland una qirayso kaalinteeda waxa ka garanaysaan markii Saciid Cabdullaahi Dani la caleemasaariyey
waxay noqotay Puntland igee Soomaalidu ma kala harin halkaan yimaadeen jacayl iyo xiiso loo qabo Puntland iyo horumarkooda annagu waxaan jeclaan lahayn aan hubo in madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka iyo reer Puntland ila qabaan in aan dareenkaas aynu sii xoojino aynu sii wadno madaxweynuhu waa sheegay ujeedada shirkan sida madaxweynaha ku xigeenku sheegay gudoomiyaha baarlamaanka wakiiladu sheegayna kooxdi mahuraan ayaa tilmaantay sida madaxweynaha iyo gudoomiyaha gudiga qabanqaabaduba ujeedada shirka iyo waxa laga filayo kooxdi fanaaniinta runtii si fiican ayay u tilmaameen marka madaxweynuhu wuxuu cadeeyay in Soomaaliya midnimadeeda ay tahay hadafka ugu weyno shirkan iyo aasaaskii reer Puntland intuba oo ku saabsan caqabado waa jiraan marka aanu hadda caqabadaha waqti badan ku lumin mayo maxaa yeelay kulaylna waa jiraa xitaa waa haysta sidaan idin sheegayna Soomaalida caado u tahay inay waxa dhiman ka hadasho marka dadku ha ku falaadeen waqti ay sagal lumiyeen waxa kala hadlaysa waxa hadlaysa dawladda federaalka waxa naga qaaday dawladda federaalada asaas dib ugu jirta dawladda Puntland waxaas ka hadlaysan yihiin madaxweynadani waxaas ka hadlaysan yahay waxaas waa hadalka siyaasadda waana iska soconaya gabar political theorist oo Chantal Mouffe leeyahay waxay tiri hadda ka hor iyadoo qeexaysa siyaasadda waliba tan dimuqraadiga ku dhisan democratic politics is agonistic pluralism wa dad badan oo dantooda iswaafajinaya xanuun ayayna leedahay maxay leedahay danahaas in la iswaafajiyo oo la isu guuriyaal raba oo qolana khasaarin qolana wax kasta qaadan si kale marka la qeexo siyaasadda waxa la yiraahdaa waa the art of compromise marka waxaan uga tagayaa talo noo ku hadlaya magaca wafdiga dawladda federaalka ka socda talo aanu isla soo fiirinay xalayto markii loo sheegay in halkaan la ku sharfayo madaxda Puntland waxaan ka rajaynaynaa inay caqabadaha ay sheegeen dawladda federaalka ay ka tirsanayaan in ay ku sheegtaan oo ku gudbiyaan anagana waana la soo faray madaxweynuhu wuxuu igu yiri wakiil baa naga tihiin wixii nala ka tabanayo waana metashan in lagu sheego si walaalnimadii iyo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed aan wax yeelin waxaa la yiri raadka ugu xun oo dagaalada sokeeya ka dhasha waxaa kamid ah kalsooni xumo iyo tuhun mistrust iyo lack of confidence oo dadku isku qabaan dad aan isku kalsooneyn oo isaaminsaneyn wax ma wada dhisan karaan xataa ninka iyo naagta isqaba hadaysan isku kalsooneyn ma wada noolaan karaan ninku wuxuu ka shaki qabayaa in raashinka sun loogu daro marka maadaama aan colaado ka soo baxnay horumar badan la sameeyayno waxaan u baahanahay inaan kalsoonideena dib u soo celinno kalsoonida marka waxaa la yiraahdaa waxaa jira formula la yiraahdo do no harm ama hawga darin hadii dadku colaad ka soo doogeen colaad ka yimaadeen si kalsoonideedii dib loo dhiso hadal iyo ficil baa inaan arintu meeshii joogto looga darin sida daraadeed waxa loo baahan yahay xikmad khilaafaadka dabiiciyan jiri kara in la maareeyo iyo khilaafaadka inaan la gaarsiin meel uusan joogin oo aan laga dhigin wax maaragtay aan laga dul iman karin federalismka Soomaaliya waa sharciga dalka uu soconaya Puntland kaanida ee Soomaaliya ku leedahay qofna ma inkiri karo Soomaaliya oo dhan baa qireysa constitution-ka Soomaaliya waa la dhameystiraya laakiin constitution-ka hadda lama dhameystiri karo haddaan kalsooni la isku qabin ayayday waxay dhihi jirtay quraanka 114-kii saan aqaana yaa ka akhrisanaya ka horeysa qofka hadduu san constitution-ka dadka hadaysan isku kalsooneyn constitution-ku waxba tari karo marka waxaasoo dhan waynu dhameystiranaynaa dadaal badan ayaana madaxda Puntland laga filayaa in guushaas
لسيد المايسترو عمل لسيد ويو لو سيد ويو المايسترك سادة درادة مدحدة بنتراند وحان كعو سنينا إن أي كالسوني دا ومدى صوماريد أرد حيسة قبلد معمل قبلد دي دورد دي حي وبنتراند كميت هاي كالسوني دا سيد اللوحو وچين لها إنان إذا عدها وحلي سمرين لقوض هالله وهاجاكين دا وديال ولو حد داون إنسان برامج كاد يرد الشباب. سيدا ورك هنا يبرامج كذا كود داون إنسان بقى. جروا حكفر من الشركة وذا تشجع أيها مامور كابولا. كقريب جل يوم وفوت كرساعته. كذا هيودي بدأ وحكم دوفوت كقريب جل يسوق عركم إذا. بدوحين ياشي هرا. ما دحت أوقات صار نقضي مامور كاسي يولي بقى. حبنا كسعودا دفتر كسماع ليوس وجوشر وسيرة يحل بعنه. قيبها كلا دون بولشدة. مسؤولين متلية بيش عالم كان. حدّب مسؤولين تيالك هذا شو حكم إذا مدحينها قعدين كمامورك بودلان كأو الشيء إن بودلان حدّ اللو بهي إن أي هذا سوى ذكر اللغة الشباب. بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم وحن سلام يا مدحوينا الدولة بودلان قدوميها برمانكا قدوميها محكمة السرع حبناها لبضى قولة الفدرال كأي بودلان كتيرة ملحوين ياشي هوري السمدة شاننادة حبلها دلن يرادة صحافة عيدة مدة إن الله أنت متسر سكس وغيب قصي وحنكم سلام يا سلام تسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كبعدي وحن مهد علنا يا كسو غيب قلياشا ميراه ففوكي مئي ميراه دولوبة وأتشيبي الشركة كان دولة بودلة أنت كسو عسنتي يا أهو ذا تشيها هاد بعد ما هتسنتي وحا هذا الكي أنه أنا وحكومة هارون لهين طبعا مدحوينها نو يلي هذا الدرد وحنا وصوخ عاي إن أنه كرة عشان هوايو دردارن باكري اسمه دو بحوبة نادين بدلان ويلو إن أنه waxay tahay maamulka halkan iyo ama hukoomadu meel wada marto meel wada joogto inay kala jeestaan ma aheyn marka tiyaano ku soconayna dabcan waxay ahaan jirtay maanta waxba la bedelo waxay ahaan jirtay ku xigeenku inuu madaxweynaha ku soo dhaweeyo laakiin maanta isagii baa maxay tahay waxa ay marka hadda noqonaysaa إنان عديو إنان نكوة الصعنة وإنتي أنا ران لهين منو يري ملحوينه وين التع وحا أن رمتي شركة كان يستجع يستجع إنه فرم الدانة وحنا نقول ليه إنتي ملحوينه يري سوغان يوم حياته خد بدنا وين ردم بين دانان وحا لأن كشاف كيم دونا 98 إلى مانتا إنتي ود حيسي بدلان مرحلة هاي سوا مرتين وحنقرية وح بدن هرمر بدن بلقي قاري فنتي وحنا وادمي وحلقي قاري هرمر كا وحن آدي آد وامانة يا ملحوين يا شيم هراء مسؤولين تي هراء ملحوين هذا أما حكومة هذا يعني إن جوه الرئي
oo qori isku dhiibka ahaa oo qaarkood ay fadhiyaan hadda aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa meesha ay soo gaadhsiiyeen oo annana aanu ka sii amba qaadnay. Way ku mahadsan yihiin iyaga kuwan jooga iyo kuwii ka horreeyeyba. Waxaan qirayaa in horumar wanaagsan oo weyn la gaadhay oo aad arki kartaan. Waxaan kaloo qirayaa in wax badni dhiman yihiin sida maalintii Puntland la isugu yimid 98-kii shirkii isaga ahaa iyo maanta waxbaa ka dhiman gobollaha ka maqan. Waxaan ku dadaalaynaa haddii alla yidhi xuduudaha inaannu sugno wixii ka maqan Puntland oo kombliid ah inaannu maxay ahaytoy aanu ku dadaalo inay Puntland oo dhammaystiran aynu haddii alla yidhi isugu nimaado. Waxaan ku dadaalaynaa Puntland midnimadeeda inaan ka shaqayno. Waxaan kaloo iyana ku dadaalnaa sida madaxweynuhu yidhi Soomaaliya midnimadeeda maadaama ay halka ka dhalatay oo hooyadii Soomaaliyaba ay Puntland tahay waxyaabaha sida la sheegayey shirka haddii laga qabay xoogaa shaki ah waa laydin caddeeyey saansaankiisana waad aragtaan. Midna wa idiin sheegayaa waxaa la yidhi hadda madaxweynuhu waxaanu diyaar u nahay oo Puntland diyaar u tahay in wuxuu madaxweynuhu halkaa ka akhriyeyey waxay ahayd cabasho federaalka iyo annaga marka la eego oo Puntland colaad maahayna cabasho ahayd, cadowtinimo maahayn, waa cabasho. Cabashadana waxaa la yidhi Nuur iyo Naaliyeba waa loo joogaa buu ninkii odaygaha yidhi naftiyay iga bixi. Waa joogaan ismadii waa joogaan madaxweynayaashii hore waa joogaan federaalkii waa joogaa ummaddii waa joogtaa. Cabashadaas annagu waxay waa cabasho qura idinkaanu idiin soo badhignay diyaarna waa unaa inaanu ka garbaxno oo ka jid qaadano. Waxaanu rajaynaynaa haddii alla yidhi inaynu waxyaabaha aan ballan qaadnay oo ay ka mid yahay ka mid tahay wadatashiga inaad aragtaan inuu joogto noqdo oo la wada tashado. Waxaanu ballan qaadnay oo wadaynaa intii suurtagal ah xisbiyadan aanu hadda bilownay oo madaxweynayaashii horena ay soo bilaabeen. Waxaanu haddii alla yidhi wadaynaa wix allaale wixii aanu isugu soo dhoweynayno waanu diyaar u nahay. Intaas madaxweynuhun baan ku kaabay. Waxaan ugu isu soo taagay waan ku kabayaa annagoo kala wakiil noqon kara. Waa hagaa keen daawad yaa weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Diiradda Shabeelle. Waxaan ku guda jirnaa arrimihii shirkii ka furmay Garoowe. Qaar ka mid ah waxgaradka iyo qoyaanka Soomaaliyeed ayaa waxay maamulka Puntland uga digeen in ay ka qayb qaataan hurinta colaadaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka. Suldaan Beel waxa uu ka mid yahay salaadeynta Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho. Shabeelle ayaa la kulantay islamarkaana waxay weydiiseen sida uu arko shirka Garoowe ka furmay. Wariyahan Sakariye Muuse ayaa su-aasha ugu horeysa uu weydiiyey waxay ahayd qaabkee u arkaa ka suldaan ahaan shirka Garoowe ka dhacaya. Waxaan maanta baaq dheer u dirahayaa dalka Soomaaliya. Horta marka ugu horreysa waxaan ummadda u sheegahayaa anigu siyaasi maahay, dhaqan baanay, laakiin waxaan rabaa dalkaan rabaa dalku iyo dowladda iyo dalkaan doonaya inuu badbaado oo nabad helo oo horumar la gaaro oo dowladnimo la helo. Intaas aani ummaddaydaba deeqdo. Wixii wanaagsanna waxaan rabaa inaan sharaxo oo irada gacan la siiyo. Wixii meel ka dhacana waxaan rabaa inaan laga feejignaado. Maanta waxaan ku baaqayaa laba qodob. Qodob waxa weeye shirka lagu qabtay Garoowe oo halkan laga abaabulay oo la wado oo abaabulay madaxweynaha Puntland Deni. Waxaan leeyahay ha laga gaashaanto oo shirkaas si ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed u dhimahaya yaan laga ilaasho. Dhaqanku ha ka ilaasho,
مدر العسمية كي لالسو قارهان قارهان ومدر ربودانا وردغن كاخ ومسكحة الصومالية ولباتن اللي بشيرك الدولة دورته ودورة الإسلامان تأيد معامدان فضل على كارسين وحالا نكربا إن هذا واحد استين ورديسان وحي وحب لما هيا دور النمدة او على عرض حلالات الشريعي سقوط دين دينا فرماتي كده حريه يدور النمدة وكر من الصومالي وكر جار إلا جاشانتو إن الله إلا إلا ورديو إن الحلاح قال غير عشو إن قامش شيء إن لكينين إن وضعه كيني هاي تاس حل إلى هنا للدنيا كان تاسهم باقي ما دام أنا يسود أنا كده والله بكلامات وحن كباقي أيضا أنا على مسار قل مدوب مدهوينه قل مدوب الوصول دورتي والوصول السي قرقر والعلى مسار هيو لحية لو أتنك بيشة وحن لا هاي مدة الصومالية يغير قل مدوبة وأفر سنة دولان تهاي سي حكى قاشامته سيس المرضى ما أقول عنن لا برتب ضمن نكوان لصور خوي أنا جا صور سني مدة الصومالية لم بوسب بفيرة ويد وحن رمنا هدي له هيدمو إنه نقول متكم مدة فعلها أستغنى وحن أبو باغ هيا إنه ذلك كبر أود دبيه الشيسين هدا عند دبيه الشيسين للجارين وده لط هاي أجي هداك ولا بقى نيا وان كبرناي إن أنا شيء كذا مركي أنا كبر سهي أنا كبر قرب سين هاي إن عند دبيه الشيسين كبرونه ولا بقى بيرو وان كذا لنا وضيع له كهور هاي وأفرت إنك سين كسعودي إن الشيسين هدا إن أنت الشيسين إن أنا كبر عينين سومالي أنا من هلي ميسو دولة قرب من اسمه ميسو إنه قال ما تاي وكوخولي والوغوردي والوغو أمن هيا وانا كورا شغيننا وحان لها على مسار كان ويسود ويننا مدى الصومالة يقع عنها لسيو دورة دوحان يقع عنها لسيو من كاس دورنا هيا على مسار كيسة وحان لها يسودو لبدا ما كسو مرد دور شيسي ووسو غريمي نيلا بدا ما كسو مرد وكو قولي سيدنا مرحويني قلم ونغضو وحان رمنا إنه سياحة شيء وهي علام كرب الله نوردن كان بلا هوش دبير سيمته كدبنا فور مرحلة سمية أو قلب دو أي كرتو باهدا لباتو إن كأي سو مرتي يوجد بتو إن ما مولا ولا باتن شهدا أي لا ترتمتو إتاسن خذنا أبو باغية أنا كتير أنا كذا ميدا كدي هي وهي ما مول استغلاف كدولة إيو ما مول قبلة دخلها يا سومالية وكردونت سومالية وسومالية ومدى الصومالية دولة الصومالية إلا واردية إشي لو واردية وبانتاي ليلة هنا ومدى الصومالية بانا لي قلاف كالصوري حمري داني وقالت كيسا مركي الإسبيرية داني لي هي ما بانك إنا عنو مدى الصومالية كوهو قامينو وأودي قينا تقنيم داني سودان كيسي بانا إنا نكدي قينا حقا بانولي هاي قلافات كالي حمري دولة الصومالية يو قل يبدو لأن قالت كيسا وحا يسكري داني بانا لحظة ما تعلم وأن لو دوقي saa soo tahay haduu maanta ku soo qaado inuu Soomaali ku garaafeyo marhabayaan leeyin maalin buulan maamulka amniga oo ayaga ah marba ilay cinna magan iyo barta ogama ahan waxaan u hayaa mandate-keeda waa kun an cijabin kala jirinin oo yar ka dhaqanka oo goosmiibta oo maskaxdood weyntay ka weyntay maskaxa kale to waa u hayaa seeri kale nahay nimada weynay nin wasiir minna ma hayo wixii dana buudlaan leeyahay ragba u fadhiyo oo jooga barnaamijkaasi waa kaas midka Soomaaliya loogu yeeray hadii uu soo gali doono wax yar oo xanaf oo dalka ku dhimaayo halay toogso yaan leeyeli haduu yahay mid Soomaaliya buudlaan ku koobana wixii horumar buudlaan shahaadiga marqaati laga soo noqdo ana lagu taageero وهاكين داو غديال خيبه دحي برامشكا ديراد داشاب اللي هيا داوان ساني إميكنا دوسما ريبا بوليسكا مامولكا قلمدوك أيا وحا وفافاهين كبحي يهي دعوذو كاد عدد دولايتكا دوسما ريب ولقود دولايت قبر عدو داير ورقا لغيه ليو ديغانكا تولادا جي علسون أو أجرتا شان إيلاباتان كيلومتر ديغانكا بوهل أو كاميدا ديغانا دا هستاقا
magaalada Samareeb ayaa waxaa lagu arkay meedka gabar yar oo da ahaan lagu qiyaasay 11 jir iyada oo ka muuqday jirdil xoogan waxaana faafayn ka bixiyay taliska ciidanka booliska Samareeba gabadhan oo lagu magacaabi jiray Ikraan Mire Haashi ayaa waxaa la sheegay in jirdil xoogan ay u geysteen hooyada dhashay gabadhan iyo nin qabay waxaana lagu aasay qabuuraha militariga ee magaalada Samareeba taliyaha booliska magaalada Samareeb dhame Burhaan Axmed Roble ayaa waxa uu sheegay in meedka gabadhan laga soo qaaday deegaanka Bohol isla markaana jirdil xoogan ay u geysteen hooyada dhashay gabadhan iyo nin qabay taasina ay sababtay in ay qayb ka mid ah jirkeeda uu go'o waxa uu sheegay taliyaha in haatan ay gacanta ku hayaan hooyada dhashay iyo seegeeda kuwaas oo uu sheegay in ay dhibaatada geysteen waxa uuna tilmaamay in dadkaasi cadaaladda la horgeyn doono binay oo meesha aan ugu tagnay meydkii Allah u naxariisto gabar yar oo sariir ahayd oo dhacdadaas ku dhimatay deegaankii dhibka ka dhacay gabadhaas deegaankii dhibka ka dhacay aan ugu tagnay waxaa la yiraahdaa Bohol magaca gabadha geeriyootayna waxaa la yiraahdaa Ikraan Mire Haashi Guutaale da'deeduna waa 11 sano jir runtii waxaa loo geystay dil arxan darro ah waxaa loo geystay jirdil iyo dhibaato aad u badan iyana waxa weeye waa oo runtii qof islaam ah oo arka oo ka naxayo ama uu dareen ka qaadanayo kadib waxaan ku baxnay hawshii hawshayna ayaan gudagalnay waxaan ku baxnay meeshii dhibka ka dhacay annagu ka ambaqaana safarkayni Bohol oo u yaalay meedkii maxumada gabadha sariirta ah ee ku geeriyootay dhibkii shalay ka dhacay jihaloosin waxaan gaarnay goobtii dhibka ka dhacay waxaan soo xaqiijinay sidii waxay u dhaceen goobtii markaan tagnay sidii shaqada booliska loogu talagalay waxaan diyaarinay inaan xirnay crime scene inaan baaritaan sameynay waxaan soo aragnay ama aan ka soo helnay goobtii marag muujin waxa la yiraahdo marag muujin agabkii ama haraadigii ka haray dhacdadii meesha ka dhacday oo ah xijaabkii gabadha ay sidatay la dilay iyo timaheedii cadad ka go'go'ay oo xilligii la dilay gabadha waxaa ka mid ahay qaabkii loo dilay nabarro la gaarsiiyey madaxa gabadha waxaa go'ay cadad ka mid ah jirkeeda timaha cadad ka mid ah jirkeeda iyo tinteeda waxaan soo qaadnay marag muujintaas tintii iyo xijaabkii goobtii lagu dilay waxaan soo ogaanay sidii ay u dhacday dhacdadaas dhacday dhammaan waxaan soo qabanay tuhmanayaashii lagu tuhmayay inay geysteen dhibaatadaas dilka gabadhaas marxumada sariirada ah oo la yiraahdo Ikraan Mire waxaan rabnay inaan markaas saxaafadda la wadaagno inay arrinkaas u gudbiyaan bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan dhacdooyinka noocaas oo kale si looga digtoonaado bulshada reer gobolada dhexana waxaan rabaa inaan u sheego kiiskan aan soo qabanay ilaahay idinkii inaan uga soo hari doono sharci qofkii la dilay ee dulmiga lagu dilay ee dhibaatada loo geystay oo weliba ehelkeedii ay u geysteen in aysan ku fakan doonin ehelnimo oo lagay doono sharciga sharciga wixii ay ka helaan ay yeelan doonaan haddii Alla idmo waxaan hadda socda baaritaanadii ilaahay haddana waxaan haynaa warbixino xoog fiican oo nagu filan ah dhinaca kale aabaha dhalay Ikraan Mire Haashi waa aabe Mire Haashi ayaa waxa uga mahadceliyey gacanta booliska ay ka geysteen soo qabashada dadkii falka u geystay gabadhiisa yara ciidanka booliska Soomaaliyeed ee maamulka galmudug ee qaasan dhul samareeb magaalada madaxda arrintaas si fiican nagala shaqeeyeen ilaa xalay ku daba jirnay ilaa shalay raadeenay dadkii falkaas geysana waxaan soo qabanay waana waxa la soo ciidanka amniga soo qabteen waana xiran yihiin anuu mar leeyahay gabadhayda waa dhimatay waxaan baahanahay cadaalad aan baahan waxaan u baahan cadaalad amniga dalad u baahanahay kasoorka aan dalad u baahanahay gabadhayda in sharciga islaamka wixii uu qabo dadkeeda falkaas geystay la ii mariyo falkan loo geystay gabadhaan yar ayaa waxa uu yahay mid bini'aadamada ka baxsan isla markaana gabadhaan ayaa waxa ka muuqday jirdil aad u daran iyadoona la helay iyadoo dhimatay isla markaana taal duleedka magaalada Samareeba lamaha ammaanka ayaa waxa hadda ay sheegay in baaritaan wadaan isla markaana cadaaladda ay horkeeni doonaan dadkii falka ka dambeeyay weli waxaa daawanaysaan barnaamijka diiradda shabeelle maskax lagu dadaalayo
برامش که کشوران و حاکمی ده. آفریت تمن حب نوسوگوچی را گسما یال سراکیل سرایوکاتر سمسارد و رفین تلاقان که در تیسک سومالیا. ایا دی بگو سال لابته مقاله دم وقت شکر دیمار که امید تو دوباره ایکو سوقاتن مقاله نیروی توابر کو آدن. استراتژی دوود حلیر که یمامول که توابر کاس ایساق و انقابس امیسام یسراکیش اهلن حرف ده دلک اوبه نا. گارهان سوگدین توحیابها کرده عصمالی یکو سابسون سیاست برشده دقلها ی امن که و جسمها گود وسارت افین تعدرحمان یوسف العدالة یا وحوشه این وسارت مهم اطعی گودین تارکتی دکو سابسون گولها ای گرته دولت دسمالیا وحیابها لوجه لی توبر کنه یا وحکوچ رقاب کو و ناکسن ای قرشها حبون ای ود حریر که وحیاب مهم که اهل سینیو مهم ده کلا سین تبرنامشه ده سامان تاولایال ورباهیند یا سامان تعنباریس تیاله. آنی گوی آقابیر معمول کابل شده. ایا شکته این هرمر لگه گاری هوش ای تهای تراکیش این مهم ات تهای این گودبیان اجندایش دولت دهال که او صادق. What we are endeavouring to do today is to create awareness and to create a lot of knowledge and to have our leaders become more strategic and be thought leaders. Towards the public affair conversation and towards policy development in Somalia. And I'm 100% sure that moving forward, they will make a big change because the leaders we have in today's training are the eyes and ears of the government. So they are the ones who are very instrumental towards taking the government. لابد تلفیشنی رادیو اف اما. بول لادو آماده رادیو آفریکا گروپ ایا شگان اینو کفر حسینیه لکولان کثرکیش سیل لغه شقیه دنها لابد دل اکینی سومالیا. It's in our interest to further this relationship and to grow it so that we are able to serve the people of the two countries as best as we can. On our part, we are willing to cooperate, we are willing to work with Somalia to tell the good stories. I mean, there's a lot more that happens in that country that doesn't get told. We have platforms that can tell those stories, and we're hoping that at the end of this, we will be able to establish necessary links that allow us to be able to tell these stories. محمد إبراهيم محمد وكمدة سراكيشة كغيب كشي توبركنا يا شيغين توبركا وهامد والأكسن وفكرة لأسكو لافصادي We had a lot of experience, we had a good workshop, we changed ideas, and when we go back we will have a lot of energy to execute our mandate as Minister of Information Staff. ودهان داو غذیال این تاس این جهان کشور که بگی به یه برنامش کردی رد شبله حلیگان آخرین کد داو تاتیفیک شبله حدیو برنامش کن کرده فو و حدیب کد داره عن کرده برها بورسیدن کل اینهای سید فیس بوک یوتیوب که شبله تیفی و آن کم مسنتین داو شده برنامش کردی رد شبله Thank you.